magaalada Alaybada ee ku taala xuduudka u dhaxeeya Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa waxa ay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee waddanay ku soo bandhigeen xuduudooda taageero oo ay ku leeyihiin magaaladaasi Alaybada. Taageerayaashani isku soo baxay gudaha magaaladaasi Alaybada ayaa waxa kala soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee waddanay. Qodobadii munaasabadaasi laga jeediyeyna waxa hadaladoodii ka mid ahaa: علمي محمد سامح فوقان أرقى حرطة ستار تي في ديغان كعلي بضي.